salam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu asxaabtieda sharaftale oo xil guntada meidiya ku xiran waa idin salaamay dhammaantiin waxaan rabaa in aan la wadaago golaha wasiirada cusub oo isku shaandheyn wasiiradii hore iyo wasiiro cusub oo lagu soo daray oo maantay bayaankoodu soo bixi doono oo lasoo shaacin doono wasiiradii waa la ysku dhafay waxaanan loo magacaabay wasiira badan oo bosithinkoodii ku fadhiyay hore oo laga qaaday oo mid cusub loo dhiibaa jira wasiirada a hada ka xasuustay waxakamada axmed macalim faqi oo wasiirka arimaha gudaha ahaa oo la geeyey meel kale wasiir badan farax cabduqaadir oo asagone sidoo kale loo bedelay barnaamijkani sheergare lgareangu xil guntada waxaad ogtaha wuxuu kasoo hor dhacaa waxaan saxaafadu isticmaalay xogaalaan ahay waan ku faanayaa inaan xogaal ahay laakiin adiguna waxaan kaa rabaa garab sheergare oo meel walbabgelay barnaamijyadeeda n dowladda ama xukuumadda xasan sheekh maxamuud oo xukumo ama ra-iisul wasaare xamse cabdi barre golaha wasiiradu xukumo isku shaandheynaa lagu sameeyey n wasiiro waxaa jiray aan cidnahayn oo xilalkoodii bannaanaayeen sida wasiirka arrimaha dibadda oo kale ama wasiirka amniga oo kale labaduba way bannaanaayeen wasiirkii arrimaha dibadda nwaa la magacaabay oo qolaal la siiyey wasiirka amniga iyo arimaha gudaha halninaa isku qaatay oo majeerteena sida aniga xogta lagu soo gaarsiinayo wey wasiirka amniga iyo arimaha gudaha labaduba hal ninaa isku qaatay wasiirkii waxbarashada nwaa la wareejiyay wasiirkanaa loo magacaabay xiriirka bariga africa in loo magacaabaa jecla ninkale cabduqaadir ninkii la dhihi jiray waxaa jira magacaabistaas cusub oo golaha wasiirada isku shaandheyntaas lagu sameeyey xili walba iyo moor walba iyo goor walba oo ay soo kordho barnaamij n nayuusa oo ku saabsan arrimaha soomaaliya aniga waxayga taqaanaa aniga xil guntada inaan kusoo gudbiyo ooan kula soo wadaago adigana waxaan kaa rabaa xil guntade wuxuu kaa codsado inaad samaysado laaigta iyo sheertaba aa ku dadaashid n waxaad ogtihiin maantay in xilkii uu ka tegay mahad maxamed salaad uuna ku wareegay ninkaan la yihaah sanbroolshe xilkaas isaga ah afariyo labaatan saac kabacdi sida maantay qoraal hoose oo aniga la ii soo diray aan ku arkay muddo afar iyo labaatan saac kabacdi ayay xil wareejinta dhici doontaa oo mahad maxamed salaad iyo sambelolshe isku macasalaameyn doonaan oo xilka kula kala wareegi doonaan aaagaasimaha hayadda nisa oo sida rasmigaa hadda u ah waa sambelosh ninka la yiraahdo mahad salaadna waa agaasimihii hore ee hay-adda nisa talan wadaa marka mahad salaad wuxuu u socdaaha la yii meeshaa la yihaahda galmudug uu ordayaa galmudugna waxaa jooga madaxweyne cabdi qoor qoor galmudugna inay foodo ka bilaabato oo isku dhac ka yimaado oo kalsooni darre ka timaado oo maaragtay iyadii kala taagtaag gasho oo maaragtay qabiiladii isla deganaa ay kala caroodaanna ma fiicno taladaa usoo jeedinaya xasan sheekh maxamuud waxay taha caawo anuu nin weynu odayanaa dastuur a qabyo ka ah hadduuse xasan sheekh dastuurkaas dhisinna uusan boobsiin uusa koobiyi tobanka qodoba oo dhiman uusan soo gudbin haddiiba xasan sheekh maxamuud waxaa loo laaban doonaa laguna dhaqi doonaa waddanka soomaaliya sharcigai hore oo ku meel gaarka aha meelaana iga qoranaysan hadduusa hadda boobsiin hadduusa laakiin hadduu laakiin uu taataabto madaxweyneyaasha maamulka baleedyada oo lagu hardiyo sidai mahad sanaad oo kaleoo loo dirayo haddii qoor qooroo kale lagu hardiyo ama kuwo kale lagu hardiyo waxaa bataatanba istaagi doona meel walbaba qam ka dhihi doona dastuurkii la waday ee xasan sheekh maxamuud uu maaragtay ishaag inuu ansixiyo rabay anigu dastuurkaas isagaa xasan sheekh ku taageeri maayo ummadda soomaaliyeed sharci ay leedahaa waaye in la ansixiyo oo la dedejiyana waa jeclaan lahaa caawiy laakiin waxyaalaha hor istaagi kara aan ka degayaa aniga xasan sheekh maxamuud waxaa laga rabaa dagaal waxaa ku furan dabadeed waxaa ku firan mid gudoh mid maamul goboleed inuusan isku furin oo uu ka fiirsado oo maaragtay ishaa ilaa la gaarayo xilka gelmudug waqtigiisa ausan ku deg degin mahad maxamed salaad wuu tartami karaa cindi kama celin karto xaqna wu u leyahy inuu tartamo laakiin gelmudug axmed cabdikaariya ninka la yidraahdo sida xaqiiqdiya oo xaqiiqdii la yskuma amaaldhaco dhib weynu ka soo maray maantana gelmudug la yaqaano qurux badan oo madaxtooye leh oo wasaarado dhisan leh oo maaragtay xaruntii baarlamaanka xarigga lajlaga jari rabo oo airaboorkii dhuusamareeb isagoo laamiya xarigga laga jari rabo oo u nkii xarigga laga jari rabo intaasoo dhanna madaxa axmed cabdikaariya intuu joogay ku yimid ayuu axmed cabdikaariya hadduu tagana ka tegi doonaa hadduu joogana uu sii joogi doonaa carafkana ilaahay subxaanah wa tacaalaha og laakin waxaa anigu soo jeedinayaa tala ahaan xil guntada inaan lagu degdegin galmudug xasan sheekh maxamuudna uu ka fiirsado qorqor ninka la yidhaah furo weynuuu yahaa xasan sheekh maxamuud wax badan oona la wadaa kumana ciyaarayo mana xasdayo mana xumeynayo xasan sheekh maxamuudow nin weyn oo oday oo brofessoraha tahay wax walbana waa fahmi kartaa axmed cabdi kaariye yaa lagugu dirin yaana lagu dhihin wuu kaa jiraa ee kulama jira yaa lagu dhihin anugu caawi taladasaan kuu soo jeedinaya xasan sheekh maxamuudow tala nin weyn oo nin weynaana kuu soo jeediyey waa jeclahay wax walbaba oo aada ku fikarayso qalbigaa ku jira inay kuu meel maraan oo aada ku guulaysatid maadaama aada ummadda soomaaliyeed u danaynaysid waxay ayada danteedaana aqabanaysid aada iyo aadaa agii isalaamiya